goorbaad is leedahay barnaamijka fanka wd ka dheawalan waxaa umahad celinayaa shabakadan qrandoon fursadan ay siiyeen inaan umada soomaliyeed halkan aan kala hadlo markaan usoo laabto su-aashaadi haddii aad taarikhdeeda la socoto angu nin fan iyo suugaan iyo shaqo kule ma ahayn khayladhaan ka hor khayladhaan ka horea kayladhaan waad garanaysaa adigu waay dhacda midnaha laba kun iyo sagaalkii marka wixii ka dambeyay n baan soo galay m duruufaha ayaa geliya laakiin nin ay shaqa iyo profeshn ahayd ma ahayn umadda soomaaliyeed dareenkeedii unbaa igu dhiira geliyay inaan barnaamijkan heeledhan aan ku jiro waxaan aaminsanahay in markii la helo kaalintan banaanaatay dad qabta inaan ka gudbi doono haddaba adigu kabiirnimadii waxaan raadinaya ciddii aan ku wareejin lahaa oogaanta u gelin lahaa si anaga qayb qaato isbedelka dalka ka jira oon rajeynayo in uusan wakti fogba qaadanaynba ayaan rajeynayowararka qaarkii waxay tilmaamayaan in falka soo gelitaanka iminka aada soo gashay iyo heerka aada bulshada ka gaarteen in muhiimaddaad iminka inay tahay oo aada u janjeersatay in xil raalis ah tahay oo i waa qardoon waa su-aal aada iyo aada u adag oo loona baahnaa in aniga la weydiiyo ummaduna ay ogaato waxaan ummadda u sheegayaa in markii heeladhaana aan sameeyey inaanan marnaba ku fakrin xil iyo jagadoon kuma fakrin waxaad garan karaysaa dagaalada soomaliya waxay socdaan labaatan sano iyo inka badan labaatankaas sano intay socdeen koor iyo intaba waan jiray waana joogay anigoo waxbarasho dibadda ugu maqan oo minaha mastrate ingriiska ku qaatay ayaa dagaaladu minaa gu qabsae ingriska sidii baan ku nagaaday marka haddaan xil raadinaya xilligaas waad igu arkila adigu fagaaraha siyaasade laakiin kheyladhaan markan kusoo biiray dabadeed ayaan waxaan dareemay in aniga iyo wixii la midka ahaa ummadda hantideeda wax lagu baray inay ummaddii dayeeceen dayacada minaha aan dayacnay oo aan qabo inanan sidii loo baahna umada anugu adeegno taa ayawa kent rotli aa ia haddee waa qasab ban qaba wax waajib qof kast soomaalia inuwoaa doot mese lakin somal a ir dhararib waayaheed maanta aa kula hadlayo iyo maalmihii ka hore ka horba intaba isma dhihin heeladhaan u gal xil ku raadi

isbedelka dalka aan isleeyahay waqti dhow mnaha u dhacay ad la socota ada nairoban ayaan ku suganahay inkastoo aad mnaha waraysigu na lagu wareysanay qadaxa uu yahay balse waxaan alkaan imid waxa wey in kacdoonka isbedelka tabliiq alidaan aan minaha u gudbiyo usoo dhaweeya dalka ayaan u imid halkan waad maqasheenoo na ilaa augost iyaysan ala dhaafi barnaamijye lara ayaan wadnaa dabcan maalmaha waxaa dadka qaarnkii ay leeyihiin qayli dhaan sidii hore maha oo heesihii kulolaa way yala joogsadeen ta ma jirtaa mase heese aad soo saarteen oo cusub ayaa jira sida dabadee anagu waxaanu ka turjumi jirnay hadba wayiga jira oo dhibaatada umada minaha ku dhacda warardida ayaan la qaybsan jirnay ma qabo in waxsoosaarku uu yaryahay qolooyinka adda london gasoo tagay aad aragta drandor ay minaa u wadaan heesiii halkan intaan joogan labadii bilood joognaa mnaa ilaa dhowr barnaamij ayaan ka qeyb qaatay waxaa noogu dambeeyay heestan minaha layiradhagaxtuur oo soo baxday adigu dhowr asbo ka hor ayaa iyaa sugaan ahaan gu dambeysay oo ereyadeeda aamalnha adig laftaa inaa wax ka maqashay aanu leenahay ina ilaa minaha dhibkan hadaan wa laga qaban weligeed ka bixi mayno marka siyaasadooda uh, dhibtaa villada dhaafin uh, dhexdooda dadweynihii ku dhammaayey dhammaantiinbana dhaafa waa hees aan ku cabirayno in aanu kadyaan ka istaagnay kumeel gaarkan kumeel gaarkan waxaan idhaahdaa inta badan kumeel gaar mah waa kumaawelin waa wax lagu maawelinay umadda soomaaliyeed marka intii aadna maawelin karteen namaawelise ee dhammaantiinbana dhaafa

waa kuwa micnaha labada safa u kala jabay iyagoo micnaha diidan in xiixaada laiskaga jiray doonayan marka ujeedadu wariya dhammaantiid haddaan su-aashaadii usoo laabto jawaabteedii waxaan qabaa in micnaha ay sidaa tahay ilaa toba lixda bilood todobada bilood sideeda biloodoo noo hartay ilaa augost

four point ve wax lagu qaybsanaya anaguna waxaa leenahay nina isagoo bara boqorkeen ma umine four pointy five bulshad hyelina boqolo guddiyada iyo bilixduu ka sameynyahay nina isagoo bara boqorkeen ma umine four pointy five bulshaa ahyeelina marka aad baan ikaga mahad celinayaa waktigan aad sea umada somaliya halkaanan kala hadlo ugu dambeynti haddii lagu yirahdo ama aad dooneysaba xilka aada isleedahay soomaalia uu kaaga banaay ad ka qaban lahayd madaxweyne ra-isal wasaara muxuu yahay ilka somal au waxa wey horta waxaan kugu bishaaranaya dowladdan hadda jirta kumeel gaarka a e kumaaweelintaa xil kama doonayo xilna micnaha markaan haldaan an u kacay uma istaaga in aan xil qabto balse haddii ay ka fursan weydo anigu iyo ragga ilamidka xalka aan noqono waxba kama qab inaan minaha ummadda soomaaliyeed wixi an u qaban kara to lakin wax ii cayiman hadda oo aan ku leeyahay taitaleka halkaa from madaxweyne ilaa bietoni intaba dalka waan u qaban karaa jego kasta ee ummadda micnaha iga gudboon aan isleeyahay ummadda ad ugu adeegi kartaa